شركة دولدو أنا اعتراف سنين يكسو عنا يا مقالادا كسمايو أيا قار كميدا إرقوين كيزا كاقب قادنا يا شركة سي وحا أي أغباقين دولدو جمهورية فدرالكا سوماليا إن أي شركة سي أقونسطو أو مركاسي أي تاقيران وكان مركلا خدر محمود حريد وغربحنتن هلكا إنوغسو دري كدي مركي أي ماشا كباحد الرجدي يكسو قيبقال كي دولد صوماليا أي كو آدنيد شركة مامولو سمينتا قبلاد جبوين كي يقضو أي كسو عدا مغالادا كسمايو أيا وحا مالميه يوغدن بيسو بدن أي باقيادا كالدوان أي كسو يرايو وحقاردكا أي أضياش دقن كي بيلاها كالدوان أي ديغانادا قبلاد جبوين كا أو أي أجيدين يان مسوليين تا دولد فدرال كي صوماليا كواسو كو آدن إن أي كسو قيبقالان شركة اسمها مامول قبلاد كجبالان أي كسو عدا مغالادا كسمايو قراد عبد الله علي عيد iyo سلطان يوسف احمد صالح waxay kamid yihiin odayaal ka tirsan odayaasha deegaanada gobolada jubooyinka kuwaas oo kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Kismaayo baaq ugu diray masuuliyiinta dawladda federaalka ee Soomaaliya waa weeye ee waanu dhageysanaynay caalamka waxaanu ka dhageysanaynay dawladda Soomaaliya oo federaalka aan waanu dhageysanaynay دولد فدرال که عد که آن وجود بینی نیو وحیهای خیرچو بلند وحی سماین و وح سومالی یادل کو بهیهای آه و وح دستوری آه و آن خلاف سنین دستور کی دل کشی و حق این کلیه این تاجر تن تاجر عیان وجود باقی نه عالم که وحی وجود باقی نه داد کاس دالی و اوود عين كاس موچيي وعلان هاي عالمو قعان سيا دغالها قعان كسيا عرماها بلشادة قعان كسيا نبت قليادة قعان كسيا عالم كا انترناشنال كوميونيتي افكا فرنجي وكودا هانا باقاس بانو انغو اضياشي هقامياشي دغان كا اددتكا باقاس ايان اوچي دينينا waxaan aha ragii habeenkii la dooranay xasan sheekh madaxweynaheena goob jooga ka aha ee joogay iskool buluusi iyo goobta lagu doortay waxa soo diyaariyay doorashada sharafta badan 22 sano kadib waxay ahayn oo dhaqameedyada Soomaalida waad ogtihiin dawladdu hor waan loo soo dhisi jiray anagu waxaanu shaqo ku lahayn ma ahay odayaashii doorashada quruxda badan oo Soomaali oo dhan ay ku wada qanacday international community gana uu ku qancay odayaashii garwadeenka ka ahaa odayaashoodi kale way wax halkan fadhiya ee garwadeenka ka ah marka waxaan kula talinayaa dawladda khaasatan madaxweyne Hassan Sheikh reer Jubbaland waa dadkaagi reer Jubbaland madaxweyne adaa oo ah madaxweyne kale ma leh reer Jubbaland waxay diyaar u yihiin ilaa airport-ka iyo meesha shirku uu ka socdo 15 km baa lagu qiyaasaa inay kaarbad guduudan ku dhigaan oo ay madasha kugu soo dhaweeyaan oo aad halka adigu hoggaamiye ka noqoto oo ay ummada aad u cadaalad fasho oo waxa ay dhisanayaan aad la ogaato ma ahan markii ugu horeysay oo odayaashay wax garadka ka soo jeeda deegaanada gobolada Jubbooyinka iyo Gado oo shir saxaafadeed ku qabta gudaha magaalada Kismaayo ay baaq noocan oo kale u jeediyaan dawladda federaalka ee Soomaaliya si ay u taageerto shirka maamul sameynta gobolada Jubbooyinka iyo Gado ee ka socda magaalada Kismaayo Khadar Maxamuud Xareed Somali Channel Kismaayo